بسم الله الرحمن الرحيم habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo dunida ka joogtaan isbeddello cusub ayaa ka soo kordhaya dagaalada xooggan ee ka taagan gobolka bariga dhexe haddaba suuragal ma tahay ciidamada wadanka Iran ee lugta in ay weerar ku qaadaan wadamada ay jaarka yihiin ee hadda ay gantaalada ku tuuraan maxay yihiin warbixinada gaarka ah ee caawa ay soo bandhigayaan warbaahinta gobolka bariga dhexe ee arintaasi la xiriirta dhinaca kale waxaynu eegi doonaa saldhigga Najaf ku yaala ee dhulka hoostiisa ah ee nidaamka Israel waxyaabaha sida gaarka ah loogu qabto wargeys caan ah oo ka soo baxa nidaamkaasi oo macaarif la yiraahdo ayaa waxa uu soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsan waxa halkaasi ka soconaya iyo waliba xaaladda taagan Israel waxa ay aaminsan tahay Trump in la joogo waqtigii uu ballaarin lahaa dagaalka waxana qaar ka mid ah khubarada istiraatiijistayaasha ee nidaamkaasi ay tilmaamayaan in la joogo waqtigii tallaabadaasi la qaadi lahaa Mareykankana uu gaaray xaalad aad u adag waxaynu sidoo kale inta barnaamijka la faguraynay khiyaarta ay nala socota ay eegi doonaa wakiilka qaramada midoobay u fadhiya nidaamka Israel oo weerar xoog la ku qaaday duqa magaalada New York Mamdani waxana uu leeyahay ninkaasi xilka uu hayo uma dhigmo haddaba dagaalkii gobolka bariga dhexe Iran iyo waliba kii Palestine waxa uu markan ka dhax aloosan yahay magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka haddaba Trump tani waxay ku noqonaysaa wajigaba xoog leh waynu eegi doonaa Iran waxay ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan la macaamilka Mareykanka Imaaraadka Carabtana waxa uu soo jeedinaya walaac xoog leh oo ka dareemaya amnigiisa gaarka ah waxana uu leeyahay dagaalka gobolka bariga dhexe waxa la joogaa waqtigii dhamaantiiba la soo gabagabayn lahaa wararkaasi iyo dhacdooyinka kale ee dheeraadka ah ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan khiyaarta ay nala socotay habeen wanaagsan caawa wararka Iran waa u iman doonaa laakiin waxaan eegi doonaa saldhigga magaalada Najaf la yiraahdo ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ee Israel gacantiisa ku jira maxaa ka socda maxay halkaasi ka qabanayaan ciidamada nidaamka Israa'iiliyiinta hubka halkaasi lagu hormarinayana ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa muddo dheer oo doorbinka warbaahinta uu halkaasi ku fooraray ugu dambeyntii waxa xog keenay wargeys nidaamkaasi laga leeyahay oo macaarif la yiraahdo kaasoo iminka warbixin dheer oo taxliiliya ka qoray balaan idin dulmaro wargeyska Israel ee macaarif ayaa daaha ka qaaday xog ku saabsan xarun ciidan oo aad loo ilaaliyo isla markaana ka dhisan dhulka hoostiisa lama deegaanka Najaf halkaas oo lagu diyaarinayo isla markaana lagu casriyeynayo hubka ay adeegsadaan ciidamada cirka ee nidaamka Israa'iiliyiinta warbixinta ayaa sheegaya in bambooyinka caadiga ah marka hore la geeyo baa la xarunta kadibna lagu rakibo nidaamyada hagitaanka ee Guardian Systems la yiraahdo iyo qaybaha controlka oo loo bedelo bambooyinka caqliga macmalka ah ku shaqeeya marka la dhameeyo waxa lagu rakibaa diyaaradaha F-15 iyo waliba F-16 ee saldhigooda yahay halka loo yaqaano Roman Air Base oo kamid ah dhulka Israa'iiliyiintu ay maamulaan sidaas oo kale bambooyinka waxa lagu qalabeeyaa madaxyada qarxa iyo waliba fuyusyo kala duwan kuwaasi oo lagu dhajin kara baa leeyahay in ay qarxaan marka ay bartilmaameedka ku dhacaan ama kadib marka ay gudaha u galaan bartilmaameedka iyadoo ku xiran nooca howlgalka ay doonayaan ciidamada Israa'iiliyiintu in ay fuliyaan madaxa waaxda hubka ee garabka 35aad ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in kooxooda ay diyaarinayaan inta badan oo hubka loogu talagalay diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Apache isagoo xusay in bam kasta waxa uu leeyahay bartilmaameed gaar ah waxaana lagu bartilmaameedsan karaa buu yiri si waafaqsan howlgalka loogu diyaariyo taasoo ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkan ku hayaan waxa uu intaas ku daray in ay awoodi karaan baa la yiri kormeerka waxqabadka hubka iyo howlgalka u socda isla markaana hadii ay cilad timaado la furo baaritaan lagu ogaanayo sababta mas'uulkan waxa uu sheegay intii uu socday dagaalka in ka badan 1,000 maalmood dhowr maalmood oo kale waxa yiri in Israa'iil ay qabatay hub aad u fara badan oo halkaasi lagu farsameeyay sida ay tilmaamayaan
saldhiggaasi muddo ayaa la daba socday oo ciidamada Israa'iil la ogaanaya bal dhulkan lama degaanka ah waxyaabaha ay guntan hoose ku sameynayeen laakiin hadda wax kasta waa cadaadeen waxaana la ogaaday halkan in ay ku sameeyaan hubka inta badan ay dowlimaadka ku fuliyaan marka ay duqeynta sameynayaan waayahay saraakiisha Israa'iiliyiinta ah ee dhinaca dagaalka waxay leeyihiin Mareykanka waxa uu qorsheynayaa dagaalka wadanka Iran in uu gaarsiiyo meeshii ugu adkayd isla markaana uu bilaabo howlgal dhameystiran oo dagaalka ah warbaahinta Israa'iil ee Channel 13 ayaa sabtidii soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in Mareykanka uu isu diyaarinayo in uu ballaariyo ololihiisa military ee ka dhanka wadanka Iran iyadoo lagu wada baaliyay in gobolka loo diro ku dhawaad 100 diyaaradood oo shidaal ku shuba diyaaradaha dagaalka ee hawada isla markaana dagaalkaasi aad loo sii xoojiyo oo duqeymaha iyo weerarada cirku ay noqdaan kuwa isdaba joog ah oo darandoore ugu dhaci kara gudaha wadanka Iran sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Iiraaniyiintu waxay isku dayayaan in ay Israa'iil si toos ah ugu lug yeelan baaliri dhacdooyinka hadda gobolkaasi ka socda sarkaal sare oo Israa'iil ayaa intaas ku daray in xaaladda ay isu bedeli karto baaliri haddii Mareykanka uu sii xoojiyo weeraradiisa gaar ahaan haddii ay gaaraan kaabayaasha rayidka sidoo kale warbixin uu baahiyay channelka 13aad toddobaadkii ay socdeen weerarada oo Mareykanka uu ku qaado Iran Israa'iil waxay aaminsan tahay in madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo ballaarinta ololaha dagaalka warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in hay'adaha difaaca Israa'iil ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada koror weyn oo xaaladda gobolka iyadoo la filayo baaliyay ku dhawaad 100 diyaaradood oo Mareykanku uu soo waarido gobolkan dhinaca kale safaaradda Mareykanka ee Israa'iil ayaa soo saartay digniin ay ugu baaqayso muwaadiniinteeda inay si taxaddar leh uga fiirsadaan baaliyay safarkooda bariga dhexe sabab la xiriira suurtagalnimada koror lama filaana iyo xiisadda amni oo cirka isku shareeraysa sida ay tilmaameenba sida Mareykanka hadda lagu ogaanayo in uu doonayo balaarinta dagaalka ee gobolka bariga dhexe wararka kale ee caawa soo baxaya waxay tilmaamayaan oo waliba awoodda gobolka lagu miisaamaya Iran ma waxa la gaaray xilliga dawladaha Carabta ay duqeynta ku sameeyso oo kaliya ay ciidamada lugta u diri lahayd halkaas oo markaan u muuqanaya dagaalka inuu ka gudbayo xuduudaha dhulka oo askartu ay suuragal tahay inay isfarasaaraan warbixin uu daabacay wargeyska caanka ah ee Ra'yul Yawm ayaa lagu sheegay in xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran ay gaartay heerkii ugu sareeyay iyadoo su'aalo badan laga keenayo waxa xigi kara oo dhici karaya haddii dagaalku uu sii ballaarto Iran oo ka degtay weerarada inay ka fulin karayso dalalka qaliijka ayaa hadda waxay noqotay su'aasha ugu weyn ee banaanka taala ciidanka ilaalada kacaanka jamhuuriyadda islaamiga Iran ayaa ku hanjabay haddii Iran ay mar kale la kulanto weerar deegaan ay isla markaana beegsan doonto baaliyay qaliijka oo ay martigeliyaan saldhigyada Mareykanka iyadoo sheegtay in jawaabtu ay noqon doonto si la mid ah weerarka iyada lagu soo qaado bayaankan ay soo saartay ayaa ku daleeshatay baaliyay aayado Quraanka Kariimka gaar ahaan suuratul Baqara aayadda 194 sida warkan Quraan ee wargeyska Ra'yul Yawm lagu sheegay oo bayaanka ciidamada Iiraaniyiinta ay ku sii daayeen ma jiri kartaa duulaan dhulka ah oo Iran ay qaado ama ay qaadi karaysa hadda waa su'aasha miiska saaran ee qobarada istiraatiijistayaasha ah ee dagaalka hay'adaha sirdoonka dhinacyada iyo waliba macaahidda waaweyn ee arrimaha gobolka bariga dhexe falanqeeya atrosa la fagurana ay miiska saarayaan warbixintu waxay xustay in la isla dhaxmarayo suurtagalnimada in Mareykanka uu ka gudbo howlgal dhulka ah haddii weerarka cirka ay gaaraan ujeedooyinkiisa taliyii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Muxsin Rida ayaa sheegay in xitaa haddii Mareykanku uu qabsado meel ka mid ah Iran su'aashu ay tahay ma awoodi doonaa inay sii haystaan waxa uu sidoo kale sheegay in Mareykanka uu wajahi doono hirar cusub oo gantaale iyo diyaarado aan duuliye lahayn haddii ay howlgalka dhulka ah ee Mareykanku ay bilowdaan warar ka dhacay wadanka Kuwait ayaa noqday su'aalaha ugu ballaaran ee miiska saarnaa ilaa iyo xalay oo duqeymuhu ay aad u xooganaayeen
warbixintu waxay sheegaysaa in Kuwait ay wajahday weerar gantaale iyo diyaarado drones ah iyadoo madfac uu ku dhacay xarunta biyaha lagu macaaneeyo taasi oo sababtay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuwait xitaa mar uu hakiyo shaqadiisa. qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay 4% isbuucan taas oo muujisay in dagaalku uu sii ballaartay. Xuutiyiinta ayaa mar kale u dhowda ku hanjabay in ay weerari doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Sacuudiga haddii dowladda Iiraan ay duqeymahan sii wajahdo isla markaana Sacuudiga uu qaado tilaabooyin ka dhana kooxda Xuutiga. hogaamiyaha kooxda Xuutiga Yemen Cabdimalik al-Xuuti ayaa dib u soo celiyay hanjabaadihii ka dhanka ah Sacuudiga. garoonka diyaaradaha waxaan uga jawaabi doonaa buu yiri duqeymaha lagu soo qaaday kuwa lamid ah waxaynu sameyn doonaa tilaabooyin kale oo xoogoodu aad u ballaaran yahay. digniin kale ayay dowladda Sacuudiga